in badan kelmadda la dhaho wicil ah qalbigeega gubeysay. Qofka markuu kaa dheeryahay hadduu kelmadahaas ku dhaho wax dhibaata uma aragtid, laakiin qofka kuu xiga markuu ku dhaho qanuun badanay leedahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta sharafta leh meel kastoo joogtaan ku soo dhawaada jarnalka iyaga, waxaan rabnaa halkani maanta inaan kula wadaagno qiso yar oo muruga leh. Taasi oo ku dhacday hooyo Soomaaliyeed, sida aan wada ogeyn amaba aan la wada soconno, dadka Soomaaliyeed dad badan waxaa ku jiro cunsuriyiin ah oo dadka mataqaana si khaldan ama qofka qalbigiisa dhaawacayo, xitaa mustaqbalkiisa dambe xataa dhib weyn u keensanayo ayay mataqaana ula dhaqmaan. Marka maanta muuqaal waxaan daawaday xaqiiqatan markii aan arkay dareenkayga mataqaana bedelay. Qof kasta oo haddii isaga muuqaalkaasi daawadana oo sida hadda aniga aan dareemayay ka daran inay dareemaan mataqaana laga yaabo. Xaqiiqatan waalidka qofka markii hooyii aabbo isaga dhalay ay soo koriyaan, xitaa haddii uu noqdo caasi, laakiin waa qof ku soo koray bay-ad aada u wanaagsan, waa qof ciil iyo aan arkin muxuu ahaa cunsuriyiin iyo waxyaaba fara badan. Wallaahi gabadhani xaqiiqatan markii waxay ka sheekaysay ay tiri dadku waxay dhahaan waxaa tahay wacel. Horta ereyga wacel mataqaana wuxuu ka imaaday waaw celi, waaw celi oo laga wado waaw ruwaa maxa waxaan war celi meeshaad ka keentay ku celi. Marka wacelka sidiisaba ma ahan qofka wax mataqaana isaga wacelnimada mataqaana ku dhashay, ma ahan wax isaga mataqaana uu doortay, balse wacelnimadani waxay ka timid oo dembigaasina iska leh waa waalidkii dhalay weeye, waalidkii dhalay weeye. Maxaa yeelay ilmahan isaga ilaahay abuuray, adduunka waa la keenay, hooyii aabbaana dhalay, hooyii aabbo yaa dhalay. Intuu dhul ka soo baxay iskama imaan isaga, laakiin hooyii aabbaa dhalay. Keliya waxa la garan waayo waxaa waa hooyadii iyo aabbiba la garan waayo, laakiin ilmahaasi mataqaana lama dhihi karo, mataqaana lama cunsuriyeyn karo. Wax dembi oo isaga uu sameeyey oo ku gaar ah ma lahan. Marka taasi waa dhanka qaabka mataqaana wacelnimada Soomaalida mataqaana inta badan ay ka fahansan tahay wey, oo ah in dadka ayaga aada loo cunsuriyeyo, la fogeeyo, isagoo qofka wax dambi ah uusan gelin, balse dambigii dad kale ay galeen, dambigii ay galeen labadiis waalidba isaga mataqaana ayaa loo xumbaariyay. Waxay noqotaa gabadhan iyada sida ay sheegaysa maba ahaanoo waa qof iyadana mataqaana waalidkeed ay kala dhumeen, waalidkeed baa kala dhumay. Waxa ay ka sheekaysay gabadhu in hooyadeed iyo aabbaheed xilliga qixi markii la qaxay in mataqaana ay ka dhuntay, inay ka dhuntay oo ay kala lumeen. Markay kala lumeenna kadib maama ay soo qaadatay khayr allahasi aada bay mataqaana ay u ammaanaysay. Bini-aadamku sidiisa wallaahi isku mid ma ahan, dad waxaa jira damiir fiican, dad waxaa jira mataqaana qalbi wanaagsan, dad waxaad arkaysaa ilaahay ugu talagalayba adduunkan inay ka faa'iidaystaan, iyo dad adduunkan loo keenay in muxuu ahaa ay wax dhibaan, ay wax qarribaan oo naar iyo balaayo ay shaqaystaan. Xaqiiqatan waxay ka sheekaysay maama soo korisay oo qof aada mataqaana islaamnimada iyo damiirka bini-aadanimada mataqaana aada ugu fog yahay bay mataqaana ka sheekaysay. Ay tiri intii ay joogtay weligay maanaan dareemin bay tiri in aan ahay qof keligii ah, qof keligii ah inaan ahay maan dareemin. Wallaahi mana aha gabadhii ugu horreysay oon arko oo qaab noocan ah kaga sheekeynayso dadkii soo koriyay, waa qofkii labaad oo aan arkayo wey. Waxay tiri dhibka kow wuxuu ka bilowday markii aan guursaday, guurkii ugu horreeyay aniga kulli waa liga qariyay bay tiri, oo maamada mataqaana wax daboolaysay si aan loo garanin. Xataa waxaa loogu abtiriyey maamada ninkeeda ayaa loogu abtiriyey, waana xaqiiqatan sida saxda amka ayada meesha ay joogta wey. Marka markii loogu abtiriyey yaa dadkii wiilka gabadha guursaday reerkooda marka shuxshux iyo gabadhan waa wacel iyo balaayo yaa marka yaa la bilaabay bay tiri. Marka taasoo keentay markii dambe xataa in guurka iyagu uu fashil uu ku dhammaado, hal gabarna inankii la dhalay. Marka weliba waxaa iga sii daran baytay anigu waxaan dhalay wiilal, marka wiilashii gabdhahna isku mid maaha, inkastoo bini-aadamku isku mid ay wada yihiin, haddana
way kala xuduud badan yihiin. Marka wiil aanan dhalay oo 12 jir ah ayaa waxa dugsiga lagu soo xeerigay oo la yiri carruurtu ku dhaheen hooyada waa wacel ee ma taqaan maamada ay sheegaysa ma dhalin. Fiiri, cunugaas yarka ah ee 12 jirka muxuu dareemi karaa marka? Iska badaa hooyadu way la noqonayshay iyada. Kan yarka iyo kuwa yararka iyaguna intee cudad intee la'eg bay iga ma taqaan dareemi karaan. Xaqiiqatan wax ma taqaan aad u adag waa. Marka taasi amarka waxay keentay marka ilmihii laftooda in cudad iyaguna lagu beero. Laakiin waxay hooyadu codsatay in hooyadeed iyo aabaheed iyo reerkii familkii abti adeer wax un qof un hadii uu ka nool yahay in la raadiyo yaan ma taqanayaa codsanayaa bay tiri in la raadiyaan ma taqanayaan codsanayaa bay leedahay gabadhu maxaa yeelay waxay tiri hadaan lahaan lahaa meel aan ku abtirsado hadaan lahaan lahaa abti iyo adeer hooyo iyo wixii ma taqaan la halmaalo hadday nool yihiin maanta muruga lama noolaan lahayn bal ka waran marka qofkii isagoo intaasi oo dhan heesto hooyo heesto aabba heesto adeer heesto abti heesto wuxuu dhan ay la joogaan haddana hal qof oo uu amar ka qaadanayo aysan jirin hal qof oo ma taqaanay maanta uu ixsaan u sameynayo aysan jirin hal qof oo maanta dugsanaya aysan jirin oo uu yahay qof iska mooryaan ah qof ma taqaanay wuxuu asay rabaa sameeyo wuxuu ka amar qaata aan lahayn waalid aan ciseynaynin walaal ciseynaynin adeer ciseynaynin ka waran marka qofkaas markuu muuqaalkaasi daawado yuu ogaan lahaa halku ay ka joogaan ama joogaan qofka markii uu reer u leeyahay uu ka soo jeedo gabadhu waxay ku cataabaysaa haddaan lahaan lahaa taye iyo tiro tiro haddaan lahaan lahaa oo ay ula jeedo haddaan la dhihi lahaa ma taqaanay hebelba abti kuu ah ama adeer kuu ah oo aan meel aan ku tirsado aan helayo dhibaatadan lamaan kulmi lahayn waxay soomaali weyn ka codsatay gabadhaasi in ehelkeedii loo raadiyo kolley nambar kuna shaashada ayuu ma taqaanay saaran yahay qof kasta oo gabari ka maqan tahay xaafada ay sheegteena joogo in ma taqaanay gabadhaasi ay raadiyaan in gabadhaasi raadiyaan hadda xilli casri baa la joogaa DNA ma taqaan yaa la qaadaya dadkan ma taqaan waa la isku helayaa 4 sano inaan maqnaa ka maqnaa reerkoodii yamaal dhaxdaas inta halkan sidaan kale uga baafinay baa dib loogu celiyay ee reerkoodii dib ula midoobeen dhowr mar oo horna waan ka sheekeyey marka almuhim waxa uu weeye in carruurta ma taqaanay aan la dayicin in carruurta ma taqaanay hadii xilligaas qaxwaye baa heedo carruurta saas ay ma taqaanay ku dhumeen laakiin waxaan dadka ma taqaan la leeyahay wacil baa tahay iyo faquuqa iyo waxaan lagu hayo cunsuriyeynta in ma taqaan laga daayo oo dadku waa muslimiin dadku waa wada soomaaliye in la isciseeyo marka intaas aan kusoo koobayaa daawadayaal barnaamijkan intaan barnaamijkan mid xukumeenadii ee beedmo waxaan kaga tegayaa siyaasi nabad gelyo.